xafladdan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa lagu dabaaldegayay xayiraaddii ay dhowaan waaxda maaliyadda ee dowladda waddanka Mareykanku ay ka qaaday shirkadda Albarakaad, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel Jazeera. xafladdan oo ay soo xaadireen mas-uuliyiin badan oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan, maamulka shirkadaha, ganacsato iyo odayaal dhaqan, culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu ammaanay tallaabada uu Mareykanku xayiraadda uga qaaday shirkadda Albarakaad oo dowladda Mareykanku ay xayiraad saartay sanadkii 2002 kadib markii lagu eedeeyey in ay taageero siiso waxaa lagu yeero ururada argagixisada. Guddoomiyeyaasha ururada haweenka iyo sidoo kale culimaudiin ayaa ka hadlay madashaas, kuwaas oo bogaadiyey tallaabada xayiraadda looga qaaday shirkadda Albarakaad. Laakiin anagu haween ahaan waxaan ahayn dadku u istaagay, adduunka weydiiyey, warqadaha u qoraayey in laga qaado xayiraadda. Waxaan soo istaagnay bannaanka darjirka daasoon annagoo dhahayno ma ogolaanayna laga qaado Barakaad xanibaadda. Maantana maxaan joognaa waa dabaaldeg, marka sabarka wax walbaa lagu gaaray. Sheekh Axmed, waxaan leenahay Sheekh Axmedow, shalay meesha joogta maanta ka daran tahay. Waxaana si wanaaga iyadoo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Albarakaad ay fadhiyaan oo weli intoodii ka nashaad badan yihiin oo shaqadii ay in shirkadii la soo xoreeyey, dadkuna intii waa ka jeeb roon yihiin oo maanta haddaa sheerar furta waa kasii fiican yihiin, waana kasii dalkuna intoo ka fiican karja fiican yahay oo amniyaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa marka inaad embisi kuu qabatiin 10 sano soo socota Soomaaliya sidii kale lambar oo kale ilaahay idinkaa ka dhigtiin. Shirkaddu waxay naga maaragtay xayirantay annagoo baahi badan u qabna, waxaana loo fasaxay annagoo haddana baahi badan u qabna, waayo Soomaaliya maanta ayay baahideeda kasii daran tahay tii hore. Waxaa laga yaabaa marka lagu qiyaasayo majaacadii iyo dhibkina soo maray, shirkaddu inay wax badan qaban lahayd. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa gartay inay saas dhacdo. Wixii ilaahay gartana inaad qaadato waxay kugu tahay qasab haddii aad tahay qof islaama. Guddoomiyaha shirkadda Albarakaad Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka sheekeeyey garab istaaggii ay u sameeyeen dadka Soomaaliyeed kadib go'aankii ay dowladda Mareykanku ay xayiraadda ugu soo rogtay shirkadda Barakaad iyo wixii ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo garab istaagistii dadka Soomaaliyeed runtii halkaa warkii maanta ka dhacay iyo runtii mataqaanaa garab istaaggii dhammaantiin gabdhaha Soomaaliyeed, culimada, saxaafadda, mata qurba joogta, dal joogta, all waxaa laga qayb qaatay in garab istaago Soomaaliya meel kastay joogto, rag iyo dumarba. Waana loo duceeyey, waa mataqaan qaarkood media campaign sameeyeen sida aad ku arkeysaan meesha oo international community Mareykanka ay la hadlayaan, waana geesinimo geliyey, rag waana baraarujiyeen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in isagu uu goobjoog ka ahaa dhammaan dhacdooyinkii dhacay xilligii shirkadda xayiraadda la saaray, islamarkaana uu xilligan aad ugu faraxsan yahay inay dib u helaan xoriyadooda ganacsi. Taariikh iyo wax badan ayaa laga sheekeeyey oo anigu dhammaantood aan soo joogay markii ay bilaabanaysay shirkadda Barakaad iyo markii xisaarka ugu dhacay cuqubaadkaas iyo xawaashaas oo dhan way joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, maantay wixaas oo dhan waa la qaaday, waxaana loo gudbay xurnimo ayaa loo gudbay Ilaahay mahadiis, fadliga Ilaahay ay ugu ahaatay. Runtii intaan anigu ka xasuusto Barakaad ayaa wax badan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Televishinka Dalsan, Muqdisho.